propaganda argagixisada isticmaasha argagixisada shacabka dhexmara mikrofoon bay dhexmarsan wax yiraahdaan dadka waa la ciqaaba bacba madaxa loo galiya waa la jir dilaa waa waxba kama jira qofka anaas baaray oo ka shaqeeyay oo 2 years ka shaqeeyay hal qof aan taabana jirkiisa ma jiro qofka si kala loo baara laamaha amaankuna qof weyn xuk soo qaban maba qabtaan waxaad u maleysaa inta magaalada la iska dhexgalo dadka la baaro la iska xireyn loo argagixisada ma jiro qofka waa in lagu qabtaa xog ama faldambiyad lagu qabtaa marka hay'adaha amaanku ma sameyn karaan awoodna oo male qaanuunkuna uma ogola shariicadeena uma ogola qof inay inta jir dilaan afkiisa ka keenaan waxaasan sameeyay oo been ah xaraan maqdacow anaga dad muslimiinaana macna igu xambaari kara adiga wiilka soomaaliga waa adoo kale macna igu xambaari kara aniga inaan adigu anigu inta ku jir dilo oo been afka ka keeno haddana aan xalaalaysto inaan ta maxkamad ku geeyo oo aan kugu shaabaday inaad argagixisatahay ama shabaab tahay aan ataa ku dhimato dee maba iman karo dadka dad muslimiina waaye dhiiggoodana waa xaaraam waxaa marka argagixisada ereyada aad maqashid oo badan oo la akhriyo oo bulshada la dhexmariyo iyagaa abuura oo raba inay ereyada ku gabadaan muwaadiniintana hay'adahooda ammaanka iyo dowladdooda u iskaga abuuraan badan baa walaac ka qaba in sharcigan lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah iyagoon argagixiso ahayn argagixiso laga dhigo dadkaas maxaad u sheegi lahayd waxaan leeyahay walaaca iska saara argagixiso waa cadda idinku argagixisada ka fogaada adiga soo ka baqmaysa lagu dhibaateeyo meel argagixiso joogta ha marin argagixiso xoolaha siin argagixiso ha la macaamilin argagixiso maxkamadood ha tegin argagixiso xukun ha u doonan argagixiso meelay joogaan ha ka hadlin argagixiso telefoon ha kula hadlin argagixiso ka dur inta adigu haddaad marka argagixisada isku dhex labto oo aad rabto inaad lacag baada siiso ood rabto markii maxkamadaha dowladdu ay xukunto dhul u kala xukunto adiga dhulka lagaa xukumo inaad shabaab inta u tagto shabaabku inta ninkii soo wuco handado gurigii lagu adiga lagu wareejiyo adigaa dembigii doontay qodobaana ugu jira sharcigan baarlamaanka 11aad baarlamaanka ka horreeyey sharcigan waa la horgeeyey ma aysan ansixinin waqti inay u helanayeen kale anigu ma sheegi karo laakiin dhowr baarlamaan sharci ay soo ansixin waayeen inaad idinka ansixisaan oo aad ku dhiirataan maxaa xilligan kale runtii horta dadaal badan baa sharcigan ka galay inaan hagaajino ka shaqeyno baarlamaanka marsiino ka guddi ahaan xukuumadduna aad bay ugu mahadsan tahay iyo hay-adihii noo keenay sharcigan inay sharcigan xilligan kusoo aadiyaan kala fadhiga labaad ee baarlamaankaba ayba xilligan keenaan marka sharcigu ha adkaado siyaabu baarlamaanku sahaba ma adkaato dadaal badanna waa ka galay bisayl badanna waa yimi argagixisada marka hore bisayl lagama qabin culaysyada badanoo sharciga inaan sharci la-aanto ay culays leedahayna oo internationally naga haystana ama deyn cafinta ama annaga lafteeda inaan lagu xadgudbinana baarlamaanku waa dareemeen iyo ummadda soomaaliyeed marka sharcigan in la meel mariyo oo maanta uu meel marana waqti munaasiba weeye bisaylka dadkeena ku timid dhugu sharcigan maanta la ansixiyey iyo muhiimadda dalka uu leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim sharciga horta muhiimadda uu leeyahay horena waa u sheegay haddana waa sheegayaa meesha baarlamaanka bodiyamkiisaanan ka sheegay sharcigan muhiimadduu dalka u leeyahay sharcigan laba muhiimadood buu leeyahay muhiimadda koowaad waxa weeye in hay-adaha amniga iyo la dagaalanka argagixisadu ay helaan awood ay argagixisada waddanka uga qabtaan argagixisadu waa wax gaara waa wax aan qof ahayn ee ah shabakad shabakaduna waxay rabtaa hay-aduhu markay baarayaan iyo markay xirayaan iyo markay qabanayaan iyo muddada ay haynayaan iyo qaabkay u baarayaan iyo say dadka uga soocayaan muwaadiniinta fiicana inay sharci u helaan sharcigaas hore uma jirin wuxuu labaadoo sharcigu calaaqa la leeyahay dowladaha dariska nala ahna waxay meel marseen sharciga argagixisada wuxuu barotagtagaraynayaa in aan loogu marmarsiiyoon muwaadin soomaaliya ama hantidiisa ama naftiisa aan loo marmarsiiyoon iyadoo laleeyahay waddankoodu ma leh la dagaal argagixiso marka labada arrimoodba sharcigu faa'iido u yahay maantana munaasib uu dalka u yaho maantay dee waxaa la bilaabay dagaalka argagixisada isagiibaa waxaa la rabaa marka inay helaan sharci argagixisadu gaar u leedahay marka labada arrimood iyo waqtiga oo uu munaasib u yahay intaba sharcigan runtii maanta aad buu dalkeenna muhiimad weyn ugu leeyahay shacabkuna inay fahmaan baa la rabaa way maxaad ula jeeday laamaha amniga waxay heleen seefti ay kula dagaalami lahaayeen argagixisada webel lagu xiraayeen sharciga la qoray oo sharciga la yidhaahdo habka xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed
شرعي أتصفتوها شرعي وكيرة أدقية شرعي قاسي وحيا رب ضنبو أسهل يي قفك إن إذا يصنعها أما حكمناها إن لسيدا يو أما شرع يعني قدر بديسة أما وحيا رب أفرها وحا كتر باكاش بلا نقدي كرقفك waxa ku jirta qofka in la dabeynan karo waxa ku jirta qofka in maxaan ku jiraa xabsigiisa laga gadi karo waxa ku jiraa in xabsiga lacag lagu bedeli karo waxa soo dhamaankan ku jirin marka sharci waa garan kartaa 1962 la qoray 60 sano ka hor inuu san maanta dalkeen waaga meesh iyo adduunka meesh waaga joogay inuu san la qabsan kareynin marka sharcigan maanta waxay heleen maqas wanaagsan oo ay kaga jiraan kansarka Soomaaliya oo argagixisada ay Soomaali uga jiraan ba maanta ay heleen hay'adaha amniga waxa ula jeeda marka hadalkaaga dadka qaar si kale u fahmi karaan waxa ula jeeda in sharcigan wuxuu fududeynayaa in argagixisada iyadoo maxkamad xitaa la saaray madax laga jiro mada qof aan burst teacherka marayna ma jiro laakiin wuxuu kan hagaajinayaa burst teacherki argagixisada la marin lahaa qofka in la qabto in la baaro in baaris weyn lagu sameeyo in inta uu la hareereeyo dhan baarida lagu sameeyo marka waa habkii qabashadii habkii baarista habkii maxkamadeynta habka xabsku hayntii waxa uu sharciyana ka hadlaya oo kaga gudbiya sharciyada kale marka qof inta la qabto muwaadin oo aan xabad ridayn oo argagixis aan dagaalamayn oo dagaal ku jirin inta magaalada laga soo qabto in la dilo waa badhumin qof kasta sameeyo waa qof raba inuu kiisaska argagixisada qariyo argagixisada qayb ka tahay sababtu waxa weeye argagixisadu individual ma leh qofka falka gala wiilka shabaabka qof xabad ku dhufta kiisku isoo kuma ekaanayo hadii marka wiilka marka xabad qof ku dhuftay aan dilaa anigu waxaa dhumaya kii soo diray kii baskoolada u dhiibay kii aqliga ka bedelo tashkiiliyay kii qofka soo tusay kii lacagta ku soo baxshay intaba in la qabtaa la rabaa marka nidaamka la argagixisa la dagaalanka xubba la dagaalamaya qof argagixisa isagoo la baaray in la dilo marka qofkan waxa uu hayo xogta ah iyo cidda la xiriirta la rabaa in la helo hay'adaha amniga waxa lagu eedeyn jiray inay dadka dhibaateeyaan qofka isagoon argagixisa ahayn uu qirto wuxuusan ahayn in la gaarsiiyo sharcigan soo lama dhahayo marka wixii uu sii fududeynaya.